Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daawadayaal meel kasto aad nagala jaan qaadaysaan, waxaan idin leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Kuna soo dhawaada warbixin naga soo gaaray geeyiga Soomaalidu degtay ee caalamka intiisa kale oo idin ka iman doona xarunta telefishinka Star oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxay idin la socodsiin doontaa hadii rabi raali ka noqdo. Anigu waa Fadumo Ismaaciil Muuse Fadumo Riyad. Qodobada wararka iyaga ugu door karoon ee aanu daawadayaal idiin haynana waxa ka mid ah odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Caynaba ayaa shir jiray ay ku qabteen magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer waxay eeda kulul u jeediyeen xukuumadda Soomaaliland. Siyaasi Maxamuud Raage ayaa ka difaacay guddida abaaraha eedoo uu xisbiga mucaaradka ah wadani u soo jeediyay guddida abaaraha. Kuliyadda IT-ga Jaamacadda Camuud ayaa munaasabad ay ku qabteen magaalada Buurama. Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay munaasabada shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhameysatay Qur'aanka Kariimka. Dugsiga Xaaji Aadan ee magaalada Ceer Gaabo ayaa munaasabad soo gootina waxa uu sameeyay ardayda fasalada afraad ee sanadkan geli doonta imtixaanka shahaadiga. Afayeenka xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Gabiley ayaa gabi ahaanba waxa uu iska casilay xilkii uu hayay xisbigaasi. Mas'uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ayaa waxa ay kormeereen xabsiyada magaalada Ceer Gaabo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu door karoon, balse intaynaan u gelin qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan aynu ku nasanno qadarida bulshada.